and waxa raba sportsman iyo wadimaanta waxa la soo saaray 10 ama 13 gabdhood oo ugu qurxoon Soomaalida yaani mis Soomaaliya taqan qaadayo mar dhawna u gudbiray mis Africa aniga 13 gabdhood waxa ka wataa qoftan geeska ay ka muuqato ma taqaaniin yaani fashionka iyo quruxda waxa loo adduunka quruxda si uu yaqaan anaga kana si u naqaana Soomaalida quruxda aan taato anaga quruxda waxa u naqaana mido oo ay indhi hata waxa la noo qurxoonta daaman ka fiirna gabdh ka bisla ajiro ku waxa jir shukulaato marsado ku waxa jir baalka maxaa la malab ku kaniini ku sharoobo farmashaashi ka dhameey ma jirto gabadhan biyo roo goomankeeda muuqan sa u jeed goon hado muuqdo gabadha wax waayay fashionka dadka loo qaato way fashionka baro fashionka gala what is fashion soo ogaada ma aan anaga Soomaali laab u kacay gabadhan waa quxuntahay gabadhan saan way maya style wala fiirna dhaxda kubka waxaas dhan beega kulli qofkasa u taagtaaginta wala fiirna marka adigu waxa fiirnaysiin abow camaweyn midu camu waaweyn la daamanka waa shukulaato marsatay iyo malab iyo kuwa basbaas marsado kuwa toon iyo xawaaji marsada xataa si qurux raadiyaan laakiin qoftaanu kale qurux the best qoftaanani wataa qoftaan aa wataa waxa la fiiriyaa qiimeynta meelo badan laga fiiriyaa hadda aniga mid oo isha juwaridaas camar iska soo qaadato maxamed taris waxa waaye sembar waxa la fiiriyaa quruxda yaani qoftaan islaamada ah tan aniga waa wataa ayada waxay noo qaadi doontaa hadayanta u badan ayada haysato waxay noo qaadi doontaa gabadha ugu qurxoon ugu shidan mis Soomaaliya mis Africa mis astaan iyo dadka qabana waxay u sheegaan adinka waa la qurxoon yahay la quruxa u fiirina adinka ma fashion imis world imis Africa imis Soomaaliya rabtiin mis waxa rabtiin waa la iska qurxoon yahay hataa qurux rabtiin hadda wax waaye mis world waa qurxoon tahay soo qabsada iyo isha gabdhan badan qurxoon waa joogan Soomaaliya laakiin style-ka iyo fashion-ka iyo ku guuleysan karo fiiri horta yaa u qalmado astaan iyo dadka wado ani maanta hadda markaa sawiradan dhakay qoftaana kala soo baxay qoftaan la markoo ay tahay kuwa kale hashinaadaan ama geedkii iyo wallahi ma aqaan laakiin adduunka fashion-ka fiiriya qaabo badan fiiriya maxaa lagu qaadan karaa maxaa lagu qiimeyn karaa anoo yacni xog badan yacni anigoo miyihi dadka fashionista laakiin waa fiirsadaa haddaa fiirisiin gabar dheer oo madow oo caata iska qaaday sanad walba haddaa Angelina Jolie mid allahi maraykanka ma qurxoono waa arag goomoon ku yaallo baashuuriya raay ma qurxoono yacni goomankeeda fiiriya xataa quruxda indhahaya fiirinina goomanka fiiriya qofta gooman marka leedahay the best one laakiin abu daam waaweyn ama kuskus ama buta wax ay qaadaysa male kuwaan aniga nima wata ama iga xanaaqa ama igu farxa gabdhahan kale ma wataani qoftaana wataa qoftaanana guuleysan doonto qoftaanana qaadi doonto waana ila arki doontaan dal number one waay haddaa sheeko iska wadaan iyo waxa waaye berina ay sheegeen baaruud iyo siya nimanka stylka adduun fashionka noo qab galay kabtan baaray siya iyo baaqul boy saaxiibkii shabalaalay siya waxa dhan kuwaana noo qurxo nimankana yacni inkastoo fashionka nimanka xataa way sameeyeen adduunka waa la sameeyaa raggaas noogu qayb geliya qoftan fashion iyo haddaa rabno mis Paul iyo mis Africa iyo mis Soomaaliya qoftaana qaadanayso qoftaan aqaadana xaqiiq garabna kama jiro meesha ani saa filayo garab dhan ma jiro waa waxa loo fiiraa talentigeeda waxa loo fiirinaa dhan walba laga fiirinaa shood ma jiro adar adiga wajiga meeshani la soo saaray wajiga marka waxa waaye gabadhan caata waaye caatadeeda aragtay waxa dhadeen qoftaan caata waaye war caatada adduunka la fiiriyaa daama waaweyn ma la fiiriyo ama kuskus ma la fiiriyo abu malab ma la fiiriyo abu shukulaato ma la fiiriyo abu xanjo ma la fiiriyo qoftaan mujada biyur waay ma jiro Soomaali waay qoftaana qaada doonto ayadana ku guuleysan doonto the fashion the wax waay the best lady waay the beautiful one ayada qaada doonto adiga fikirkaada qoftaan ma u qalantaa kulligi kuma tiri soo dhiiba video ma share garee laagtay kullu ku booba gabadhan ani dhiirigelin igama waay wax dhiirigelin igama fashionka fiiriyay maanta marka sawiradan arkaa dhex galay fashionka waa fiiriyaa qaada kara mis Paul mis Africa mis maxaa lagu qaataa waxa lagu qaataa qoftaan sidan daamin goonal goomanka qoftay soo baxsiin adduunka lama qoonay ka tahay laakiin inta waxa iga saaran bur maalki isha geedka inta waxa iga saaran hilib kiila inta waxa iga saaran geedka qaw qalween ma qaadanayso anii ogaada qalween hadda wax qaadato Soomaaliya xaq darada ka jirto adara tiyoro ku khasaarneen tan yaa ku khasaarneena igana qora iga qora ku dhahay ama sidii